maxkamadda gobolka maroodiche ee hargeysa ayaa waxay amartay in xurriyadooda loo celiyo afar gabdhood oo muddo saddex bilood ah ku xidhnaa magaalada hargeysa kadib markii ciidanka booliska somaliland ay ku soo eedeeyeen in ay ku labisteen duruuc ka samaysan calanka dalka soomaaliya balse xafiiska xeer ilaalinta ayaa racfaan ka qaatay xukunka ka soo baxay maxkamadda isla markaana diiday in gabdhahan xurriyadooda loo celiyo sida uu saab t v u sheegay mubaarig cabdi ismaaciil oo ah qareenka u doodayay gabdhahani afartaa hablood ee qareenka u ahay waxaa la xidhay 8-dii bishii 2aad ee sanadkan aynu ku jirno wuxuu xafiiska xeeraalintu ee gobolka maroodijeex uu ku soo eedeeyey qodobka ah 321 ee xeerka ciqaabta guud oo nuxurkiisu yahay ku boorin in lagu dhiiri geliyo dadku inay ka hor yimaadaan xeerka iyo nabadgelyada iyo amniga guud kiiskaas ay xafiiska xeelaalintu ka wakiilka ahayeen ee qaranka ay ku sheegeen inuu dhibanaha ka ahaa waxaa ka garaqday maxkamadda gobolka maroodijeex waaxdada ciqaabta garsoori kiiska ahayay doodaha iyagii sharci iyo difaaci aanu keennay ee hablaha lagu eedeynayay inay xidheen calanka soomaaliya balse aan xidhan calankii soomaaliya ee xidhay duruuc shiida oo ay hafta ku qaateen oo ah hablo aada u da yaryar islamarkaa maxkamaddu waxay qiimeysay cadeymihii ay xafiiska xeelaalintu hor keenay iyo cadeymihii qareenada difaaca ee eedeysanayaashu maxkamadda hor keeneen maxkamadda waxa u caddaaday inaanu dembi dhicin eedeysanayaashuna aanay ahayn kuwii dembiga galay islamarkaa waxay maxkamaddu go-aansatay inay u celiso xoriyadooda dhammaan eedeysanayaashaas dhammaan maxkamaddu waxay ku weyday eedeymihii ka dhanka ahaa muwakiliinta aan qareenka u ah ee aadka u daayar maxkamaddu markay xoriyadooda u celiso xafiiska xeelaalintu waxay ka qaateen racfaan bay ka qaateen xukunka ilaa maanta way xidhan yihiin dadkaas aan qareenka u ahay iyagoo haba yaraatee wax dembiya ay maxkamaddu ku weyday islamarkaana maxkamaddu go-aansatay in xoriyadooda loo celiyo waa hablo aada u daayar oo aan qaangaar ahayn qaarkood maanta waxay ku dhex xanuunsanayaan saldhigyada ay qaar ku dhex xanuunsanayaan nasiib darro maxkamaddu waxay ka diiday maxkamadda racfaanku in damaanad la siiyo ka diiday dhinaca kale qaar ka mida waalidiinta hablahan ayaa xukuumadda somaliland ka codsaday in ay xoriyadooda u soo celiso isla markaana sheegay in caruurtoodu aanay siyaasad waxba ka aqoon balse ay dhar ahaan u iibsadeen marada lagu xidhay oo u eeg calanka dalka soomaaliya dirac buluugay xidhatay baa ayo saddex bilood ku xidhanta saldhigay ugu jirtaa wax alla waxaa diricaa buluuga uu yahayna calankii soomaaliya lagu tilmaamay waxaasoo china soo sameeyey calan ma aha soomaaliya inta soo samaysay soomaaliya ay ku qoran tahay oy xidhatay kitaab baan ku marayaa inayna siyaasadba shaqo ku lahayn oy diric ahaan u iibsatay haafta lagaga iibiyey marka madaxweynaha iyo dadka waxgaradkaa iyo maxkamadda sare intaba waxaan ku codsanayaa in xoriyadeeda laygu sii daayo aabba dhiban baan hay saddexdaa bilood baan ka daba wareegayay in si deg dega laygu sii daayo afar hablood baa xidhan afartaa habloodna xaq darrii ku xidhan yihiin maxkamadda hargeysaa la geeyey garsooraa la horgeeyey maxkamad baa la horgeeyey waxdaaba waa lagu waayey markii lagu waayey hablihii racfaan baa laga qaatay racfaankii laga qaatayna maalinba maalinta ka dambeysun bayna lasii riixayaa marka dowladda sharaf dale iyo calanka soomaaliland iyo madaxweynaha iyo xaquuqiyisaankaba waxaan ku codsanayna hablaha in xoriyadoodii loo sii daayo khaalid fodaadhi saab t v hargeysa